wasaaradda gaashaandhigga iyo dekedaha xukuumadda federaalka ee Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wareen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku eedeeyay siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay gudbinayaan ajanda ajnabi, waxaana sidoo kale inta uu ku daray in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay isku ciriirinayaan xafiisyada ajnabiga, sidoo kalena ay ku horcabaadayaan. wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale isagoo ka jawaabayay war-saxaafadeedka ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ay ku diideen ka qaybgalka gogosha uu ku baaqay madaxweyne xasan sheekh in uu fidinayo 15 ilaa iyo 20 bisha Juun ay nagu guda jirno, ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiintaasi aysan xitaa maalmaha ciidda adxa aysan ku ciidin magaalada Muqdisho oo dalka dibadiisa ay ku ciideen, isagoo sheegay in ay gudbinayaan ajanda shisheeye isla markaana aanay doonaynin wax xal ah. dhanka kale wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isna eedeyn kulul u jeediyay siyaasiyiinta mucaaradka ah. waxa inta uu ku daray in siyaasiyiintu hadalkoodu uu yahay horeyna aadimayno halkaana joogimayno, oo ula jeedo in siyaasiyiintu aysan garanaynin waxa ay doonayaan. asaate eedeynta ay u jeediyeen wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midoobay madasha samata bixinta ayaa ku soo aadaya xilli gabi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradku ay ka soo horjeesteen in ay ka qayb galaan gogosha uu ku baaqay madaxweyne xasan sheekh, isla markaana uu doonayo in uu fidiyo, balse ay gaashaanka ku dhufteen siyaasiyiintaasi in ay ka qayb galaan ilaa iyo inta Puntland iyo Jubbaland looga ogolaanayo in ay ka soo qayb galaan gogoshaasi. sidoo kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya ka ogolaanayso in doorasho loo dhan yahay dalka ay ka qabato oo laga gudbo doorashooyinka uu doonayo in madaxweyne xasan sheekh uu ka hirgeliyo dalka. maleeshiyaad hubaysan kana soo jeeda waqooyiga Gaalkacyo ayaa waxa gacanta ay ku soo dhigeen nabadoono iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed isla markaana ku nool deegaanada Puntland. maleeshiyaadkan ka soo jeeda waqooyiga Gaalkacyo ayaa waxa ay ku xirteen xaafado ku yaala magaaladaasi dadkan isugu jira nabadoonada iyo waxgaradka, kuwaas oo xerigooda loo aanaynayo sida la sheegay dil ka dhacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed isla markaana lagu dilay qof ka soo jeeda deegaanada Puntland. wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka ay soo afduubteen nabadoonadan iyo waxgaradkan oo dhalinyaro ay ku jiraan oo ku xiran xaafado ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. waxaa la sheegayaa in maleeshiyaadkan ay doonayaan in ay u argudaan qofkii ehelkooda ahaa ee lagu dilay Koonfur Galbeed, balse ilaa hadda aysan haynin wax caddayn ah oo ku aadan cidda ka dambeysay dilkaasi oo kaliya ay u soo afduubteen raggan isugu jira nabadoonada iyo waxgaradka iyo dhalinyarada ee ku nool deegaanada Puntland, balse ay ku afduubteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. maamulka Puntland ayaa ilaa hadda aan wax war ah ka soo saarin afduubka loo geystay dadkan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, balse deegaan ahaan ku nool Puntland. waa markii ugu horeysay dad badan oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed kuna nool Puntland gaar ahaan Gaalkacyo afduub ceenkan oo kale ah loo geysto isla markaana lagu xiro xaafado ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. waxaana arrintan aad uga argagaxay dadka ka soo jeeda Puntland iyo deegaanada Koonfur Galbeed kuna tilmaamay arrin ugub ah isla markaana loo baahan yahay in wax laga qabto.